قدوميها قبل كابنادر أهنا دقة مقدشو يوسف حسين جمعال مداله وهليو قدومي كحجين كأمن جي السياسة قبل كابنادر محمد أحمد ديري يبوه يحبنا كم إذا ما ملك قبل كه يبوه ذي حرنت الله هاي وهي لقرن كه وهي كسعته هول باحد له أو لوجود يارين هيو سهيدا قلالن إيه لوجود تلاقي العيد ما دحوج قدلك إيه كجرا فرمه الدجال كه قرصار حسن شهير يا حمسة أبان دهدها دورونا حسن شهير يا حمدة أبان دهدها دلكنا ونقصنا بعد بيدوه بين والله أن أيها وحاكم ذي سن حفيز كرئيس الوزراء برلمان كفدرال كيو قبل كبنادر وحنا والله أن هربودي يا حفيز كرئيس الوزراء حلبان هره أنا بحسن علمي هيا دقة مقدسة ففاهم كسيسي هولها أي قبنا يسوع حرونتن أولها هاي وهي القرن كا الشغل روح يسوع تاسي عن عادي هين وحنكون فرح صلنا هين ما أنت نصوب وغتان هورنا وادو جيد وحرونتن وهر يسوع تي هل كان يسوع تي حرونتن إنك استو قدامي هنا كم قيه وربنا قدامي هنا قدامي هنا كيانتو تود تشسو بركة وبا هلا وح بدن بيننا وح بدن بيننا معركة نلا قبنا يسي وشيء فر بدن بيتقانا ده فر بدن بي معركة حرير الله هذا هيدو هوشن أكو يقانا marka waxaan codsanaynaa inaad noo keento maanta oo tigid dhow dirto noo soo dhoofisan iska macaasitaan u maleynaya Yurub marka madana gudoomiye waxaan dilaynaa hadii gudoomiye xigeen ku soo dhawaada maanta aragino abshir baan in soo dhoweynaa waxaan idinka rajaynaynaa inaad garab istaag fiican idinkuna sidii awl horeba aad u bilowdeen inaad hadana nagu sii xoojisan meel gobolku ka maqan yahay awood badan ima jirto xilibaan caashe koosa ayaa sheegtay in haweenka Soomaaliyeed ciidamada xogta dalka ay la garab taagan yihiin taageero baaxad leh iyadoo ugu baaqday dhamaan haweenaha Soomaaliyeed in ay ka qayb qaataan olaha hooyo u heeli qaranka waxaan baaq u diraya dhamaan haweenaha Soomaaliyeed meel kasto ay joogaanba in ay gacan ka soo geystaan u heeli qaranka hooyo u heeli qaranka oo ay ku boobeen dhamaan gabdhaha Soomaaliyeed meel kasto ay joogaanba kuwa jooga maamul goboleedada iyo kuwa jooga caasimada iyo kuwa jooga dibadda intuba way ka tirsan yihiin hooyo u heeli qaranka sidoo kale waxaan leeyahay ha ka soo qayb galaan wasaaraduhu ha ka soo qayb galaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya rag iyo dumarba waxaan ku hurudno oo aan ku tagno oo aan ku shaqaynay waa ciidamadeenna qalabka sida ee u dhow u adkaysanaya dhaxanta iyo qabowga kulaylka iyo haraadka kuwaasaan maanta garab taagannahay walaalayaal soomaaliyeey waan is caawinaa hal isa soo caawiyo ganacsatada soomaaliyeed waxaan leenahay iyo shirkadaha ka dhisan gobolkan banaadir ee jooga caasimada qaranka dhammaantiin waa inaad soo garab joogsataan ololaha hooyo u heeli qaranka waa inaad taakulada soo dhiibtaan waa inaad timaadaan kii xooggiisa wada iyo kii xoolo noo wada iyo kii fikir noo wadaba diyaar baan u nahay xaruntayaduna waa xaruntan hooyo u heeli qaranka waana nagala soo wada xidhiidhi kartaan gabdhaha soomaaliyeed waxaan leeyahay walaalayaalow gaangaambiyay guri waa haween waxa wax samaynaya waa haween haweenkeennu waa garab waa gargaar qarsoon oon maangaab ku garanayn ha guulaystaan haweenka soomaaliyeed haweenka soomaaliyeed waxay shaqada ku qabteen baaqii madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda mudane xamse cabdi barre iyo brofesor xasan sheekh maxamuud ay ku baaqeen in gabdhaha soomaaliyeed garab joogsadaan dowladooda gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho yuusuf xuseen jimcaale madaale ayaa bogaadiyey howlaha ka socda xaruntan waxaa farxad noo ah maanta inaan soo booqanay salligii ama bartii ay gabdhaha soomaaliyeed magaaladan muqdisho joogo ay ku hayaan shaqada runtii shaqo qaran ah oo loogu magac daray hooyo u heeli qaranka mar haddii lagu yiri hooyo haddana u heeli lagu yiri haddana qaran la sheegay waxaan u malaynayaa wax hooyo u haray oo la dhihi lahaa inaysan jirin garwaaqshada iyo garwaaqsadeen iyo garowshadooda hooyooyinkeenna waan uga mahad celinaynaa kun iyo kow jeer waa runtii nasiib wanaag ah maanta in ciidamadaynii qaranka ay dagaal baahan kula jiraan cadowgii dilayga ahaa oo dadkooda gumaadaayey inay ugu tageen
goobii ay joogeen ay ugu tagaan hooyooyinkii Soomaaliyeedna ay ka daba sidaan saadka ay ka daba sidaan waxaan leenahay wal iska daba yimiday waxaan leenahay wiilasha dhalinyarada ah ee maskaxda laga qalday si kasta ha loo qaldee waxaan leenahay dalkiina iyo dadkiina dib ugu soo laabta ummadiinana wax la qabsada ayaan leenahay oo ka toobo keena qof muslima dilkiisa waa garan kartiin waxa ka xasil maayo Zakariya Ahmed Muuse TV ga Shabeelle Muqdisho abka dahab balaas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisan waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhamaan adeegyada dahab shil group adigoo isticmaalaya application ka dahab balaas oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada